ku xidno badda cas 24 tv madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saliici oo habeenimadii xalay ayaa safar shaqo ku tagay gobolka Geebley ayaa saaka arooriyadii hore waxa uu soo kormeeray mashaariic kala duwan oo dawladda hoose ee degmada Geebley ka hirgelisay degmada waxa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo xariga ka jiray xarunta hooyada iyo dhallaanka oo laga yagleelay xaafadooda jir wadada halbowlaha uu gobolka ee isku xidha Geebley iyo Hargeysa Geebley iyo Boorama oo 2 kilometir 4 haad laga dhigayo isla mar ahaantaana qurxin badan ku socoto xarunta dawladda hoose ee degmada Geebley oo lagu kordhiyay xafiisyo cusub xarunta library-ga qaranka ee Geebley oo gabagabo ku dhow toonbalaynka magaalada oo socda iyo sidoo kale xarunta dabdamiska gobolka mashaariic kala duwan oo ay dhamaan hirgelisay dawladda hoose ee degmada Geebley maayarka degmada Geebley oo sheegay in sanadkani ay dawladda hoose ay hirgelisay dhamaan mashaariicahaasi sanadkan 2019ka waxaana uu warbixin uu halkaas ku siiyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland gabagabadii halkaas waxa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmada iyo gobolka ayaa ku hadlay hooyga qasriga magaalada Geebley horta waxaan loo sharafa annaga ka degma ahaan mudane madaxweyne waxa weey GBLG 10 buu ina baray mashaariicaha aanu fulinay sanadka 2019ka waa 29 mashruuc lacagta mashaariicaha gashay 20% bay ka tahay GBLG boqolkiiba 80 kale waa revenue-gii ay degmadu lahayd taas waxay idin muujinaysaa in degmadu ka maarmi karto GBLG-ga mustaqbalka oo ilaantay socon karto waxa kale oo noo sharafay in 2016kiiba LDF-ka inoogu dambeysay 2017 iyo 2018ba mashaariico miisaankooda laban gobolka fulin hal example hadaan soo qaato markan ka yimaado maamulka dejinta waxaynu soo marnay 4 mashruuc oo waaweyn waa labada wado ee rooga ee 2 km master plan-ka iyo library-ga lacagtaasi 650 kun bay 4 taas oo qulis ku yihiin iyagoo 4 mashruuc uu ka 29 kan fulinay yaani halka waxa laga garan karaa 650 ka kuna dollar dhamaantood waa dakhliga degmada intaa kadib kulli waxaan maanta joognaa Geebley maayir Geebley golaha deegaanka waxaan soo tuseen wax fiican ay qabteen aad baan u mahadnaqayaa daadijinta ay daadijiyeen sida uu sheegay horeba uu sheegay Xuseen Maxamed Jaciir way ku mahadsan yihiin oo kulli qaar badan oo ka horiyay in badan way dhaafeen horta waxa kale oo aad iyo aad gudda maayirka iyo golaha deegaanka ee Geebley aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo aniga aad ii soo jiitay saddex qodob oo Geebley laga sameeyay kow marka hore master plan faa'iido weyn soo kordhisay waxa kale oo aad ugu farxay public library oo yara far important ah labaad waxaan runtii aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno degmada Geebley oon kormeerkii sanadlaha aan ku marayno iyadoo loo kuur galayo mashruuca GBLG-ga iyo maamulka dejinta iyo dhammaan adeegyada kale ee dowladda hoose ay wadaan loo kuur galay runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay hawsha baaxadda leh ee saaka aan bilownay 9 ilaa saacadda maanta aan joogno aan ku soo wareegaynay haddii ahayd mashaariic dhammaaday iyo haddii ay kuwa socdaba ahayd waan ku hambalyeynaa runtii meeyarka iyo booliiska deegaanka iyo shaqaalihiisa kaleba hawsha waxqabad kale ee muuqata ay qabteen aad baan ugu hambalyeynaa runtii waxa kaloon aad ugu hambalyeynaa Geebley ahaan isku duubnaantooda maamulka gobol iyo degmo sida wanaagsan u wada shaqeeya runtiina iyagana waan ku hambalyeynayaa inay magaalada u samaysaan master plan aad u qurux badan aad iyo aad bataan ugu ammaanintii waan ugu ammaanina runtii waxaan jecelnahay in degmooyinka la ku daydaan oo magaalo qorshalaan fiday hadhowbada ka dhibaysa intii qorshalaanta fiday dhib bay nagu haysaayode maanta wado qurux badan oo meel fiican ma lahayd baa aqal iyo laba aqal hor fadhiyaan de labada aqal maanta waxay naga rabaa inaan dulino dabada compensation siino laakiinse meesha hadda horteesiida sii balaan garayno inagu dhici maysan waa Khaalid Maxamed Daahir telefishinka caalamiga badda cas 24 TV gobolka Geebley kata diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti
سودوين ديرهن يين سيجارا لوغو شقيو اي اي كولا ديار يهين شقالها شركة دو كوغا ديگيا غوب سي عصري او قلاوي سنف تونا راحا اي دقنا شكيه ليسو وحكرا وكو ديارا غالي كوار راحا دا او كوغين ايا حالكا اي ديارا دوكا كايسو وحيفا فاهينا اي انتا دير كلا حرير تلفنكا اي ايوانا دا شاشة دا كاغا موغدا